وريان وريان وين الملعب كورة مش وريان والله الله والله كالا يقر وابلك عن كورة هدال بان ماشي كفر ايه طبعا يا اتنا هدال كاسا كفر ماشي وابلك وحان وقود هذين الوري هي وريان هاي والله مرجيلة نقطة من نقول رجيلي هدال كالا ماشي كفر ايه طبعا يا اتنا وحان دولينا مقع كشرحو هاي وان كورة الاكسترانية وريان صديقين بالبلاد شو هي magalada horta badawada hadda soo gash maxaa dhacay de waxa dhacay he waxaanu walaaqaysayad wax dardarayso macaan ma ka dhiga ridan baysi dulida he waa la dhaaf waxna meedigi oo maxaa la maraya de waxa la maraya dulida in casri la maraya miyaan ogeyn oo board la sameeyo oo shirkada sameeyo waxan oo board gabigiisa ba ilaahay ku keenay lagu sameeyo waxan gabigiisa ba aan laga baxay waxan beader dibada ku laga keenayaan oo kari maaye magaca meeshay ku xudhay ku wardeema ama ka fara wadaalka wallahi markan ku leeyahay gaari reef socanaya magaalada ku keenay noocaas ah he hadda dowladda laakiin halka lagu sameeyo iyo sameeyo dowladda mid kale shirkadi hore isma jiray mid laga baxay royal jet shirkad la yiraahdo gabiye tayada la yaabay in magaalada laga furay oo wadanka laga furay oo hadii 20 soo boor kugu xidhaado garatiin guuray horan maayo madduuday ku taa magaalada wallahi ku taa tayada ligi mid kale magaalada inay bidowo joog he koodi waxana waa la iska daayo qofku iskaga ma qorqoro koodi shirkadun ba tagaysa iyada ay ku qorayso rajiga ha ha mid ku minid baa lagu sameynaya iyada kuugu xireysa yaa lagu la yaab inay la magaalada hayso lagu wadaa ankeet ina mari ina mari hadda daas keenay mari ina mari waraade meed oo wachat wachat ina mari سوره عشان اثيره ترى سيتي شنو رايك الحمد لله ودوني كوريا ها وطن شكدا كو شيغي هاي رويال تشات امكا لا غارسينيا بوركا مرحبا افتال وسينيا انا رودي كان وحدانيا بورد لو سميهو واه هودال هودال بو فورتا او سميه واه ولا صار سميسان واخ ما عبد كيسا بوركا ايان مره وري انفورميشن كسان سينيسا واحنا مباهره هاي عبر هل متر يا برا او تاغه ها اي دونيا ايان ربا marka boqol kala qoray imkan sameeyay imkan ma kan rinjigaan qaatay buu alaag istaraniya ha waan ka qayb ka tahay waxa boqol ma mu idayso meeshan ma laha tago soo noqo xilliga kaalay xilli laa xilliga qabsta lagu siinaya aad dadku saadamaysi ha hadu Allah dhaahdo yaa wala haddaba royal chat waxaad ka helaysaa boorarka meheradaha qalbeelayaasha wadooyinka stickerka baabuurta shahaadooyinka iyo awardska waaweyn buufinta dirisida sida garamaanta maca koofiyada hadda doonto sheeladaha buufinta bikiriyada boorarka istanbuliska ama iskoodisku taaga shaambadaha teebalnimada iyo dhammaan qalabka daabacada haddaba daawadayaal goobtu waxay ku taalaa galbeedka masaajidka Ibrahim Dheere inta aan la gaarin iska iska tag dheer wixii faahfaahin kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda Royal Chat.